السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمه وي سلام صاحبيال ميركس الدنيا دعال اللي ذاك التوبتان كسر ويدا عشر كيني لبات امس باور بوند 2016 او تحرع عنو اهابو قفصل كا فوم 3 فوم 3 اي سي تي سابجكت ان شاء الله بإذن الله الباري عشر كان عشر كوري وحن كسو براني باور بوند وحو يهيو بدا استعماشا يو حيضان لمده عشان عقب بركو فير دونا سيد الله صفر امس باور بونتي ايو انترفيس كبالنا شرحنا دي لهي انترفيس كنا شرحنا ايو سيدو كلينا نقانو سيد الله صفر مركا قبضيها نقولينا ان شاء الله شقضا نور بالله بنا يساب بإن الله الباري ان هدي ارتينا سوفر تيت مركا ارتا تابليكيشن سوفر تا ان اسكحر بما حيبهان اسكحر او مركا ارتينا سوفر تيت اب وحضونها اهادو طبعا سيدا عادقاه ستارتي button kama start menu ga la taga hadan magnifier ka soo ama soo dhawaysto and start menu ga ayaa laga taga start menu ku dhufato halkan kore hadan isticmaalada window ya kala duwan yahay anigu illa bana isticmaalaya laakiin hadan isticmaalada window 10 gees dankaas kaga sheegi doona xagaas adigu gabagabadii waa inaad meesha search ga ku qortaa wax raadinaysaa markaan wax raadinayaa PPT ayaa dhigi karaa hadaartana PowerPoint 2016 ayaa dhigi kartaa isla markii meesha uu ka soo boodaya marka meesha ka soo boodo aan kiri goosay kartaa hadaar inta kiri goosay kartaa inta aan ma dhigi kartaa inta way ku furan tahay is PowerPoint marka soo furto wareeg doona abaar kidina sidaan ayuu soo furi doonaa halka markii uu ku keeno waxa iska xir halka markii uu keeno qaybtan hore dhankan hadda aragto bidix waxaa kaaga muuqan doona ka soo muuqan doona dhammaan projectyadii barnaamijyadii ugu dambeeyey ama precisionada ugu dambeeyey ee ku furad isticmaalaysa ka soo muuqan doonaan on the left ee ka soo muuqan doona left side-kan aad ka arki doontaa halkan qaybtan right-ka waxaa kaaga soo muuqan doona meeshii aad ka abuur lahayd blanki space-ka ka geli lahayd for example oo kale dan soo dhawaan waxaan ku qoran plank prestation halka marka waa mid qalli ah oo aad maran adiga wax ku bilaaban doonto waa plank prestation laakiin dhanka kale aad tagtid waa alaab horow diyaarsan waa pre-designed templates of PowerPoint kii aad doontaad qaadan kartaa waa ku suluubsan kartaa aad ku cajabiyo sidoo kale wuxuu leeyahay search bar halkan ayaad ka baari kartaa waxaad u baahan tahay haddaad themes prestationis waxaad u baahan tahay diagrams business infographics waxaa la mid ka mid ah raadi karta sidaa ugeed anagaad waxaan isticmaalnaa xitaa inaan fiirino plankiga hadhow ayaan arki doonaa kuwa caadi ah sidoo kale dhanka ka soo muuqan doona user ku jira hadii microsoft account kaaga sameysay kirigaan si doonaa kirig markaan siino sidaan ayuu u soo bixi doonaa workspace ka ms powerpoint sidaan ayuu u soo bixi doonaa okay marka waxaan rabaa haddaad application soo aragtay sida MS Access waxaan imaag MS dee la ku runyay Word ama Microsoft Word da soo aragtay editor-kaas kana waxba kaga ma gelisana dhanka interface-ka geeskan kore haddaad qaybtaas sare ayaan ka bilaabayna u sareysa halkan kore waxa kama wax loo yaqaan quick access dheera kama wada waxa loo yaqaan quick access toolbar ayaa la yiraahdaa muxuu yahay muxuu qabtaa annaga isla soo noqon baro doona laakiin kaan dayna waa quick access ayaa la yiraahdaa shaqooyinka degdega ayaa lagu qabtaa haddaad dhankan usoo raacdo halkan waxaa ku weli doona prestigekad aan soo qaadna magaciisa prestation 1 ayaa la yiraahdaa magac waa laga bedeli karay laakiin prestation powerpoint halkana digniin wuxuu siinayaa ah in priority keygaygu u dhacay oo aan dib u iibsado haddana xagga u raaco oo aan socdo waxaa u tegi doonaa buttons kale u tegi doonaa kan waa minis ina haday la ku roon yahay haddii dhawg soo kordhiyeen waxa loo yaqaanaa inaad haday la ku iska qarda raybuunka soo muujido marka hadda uma socono kaas mana doonin inaan fiirino mararma inaan fiirino bal casharo kalan ka dhiga doonaa qaabkaas qarinta iyo muujinta ah halka hadaa fiirdo waa close ama minimize-ki iyo maximize-ki iyo close-a ku soo muuqan doona idan intaas sare waa intaas qaybta ku xigta halkan waxaa ku yaala file tab waa meesha filka ama backstage view aa ku soo baratay fasalka sideedaad iyo waxa la midka ah aa ku soo baratay backstage viewga marka backstage viewgaas
فايل تاب ku jira da aragto halka hada fiirid فايل تاب ku jiro marka فايل تاب ka hada soo raacdo dhamaan tabs iga home tab kan waa aniga mid ugu jira hadii sadii kugu jira ma ku arki doontid and insert design iyo waxa la midka halkan tabs ay kugu jirto halkan waxa ku leeyahay tell me more just start typing here to bring features to Europe and fingertips marka qortid waxa lagu soo xad u baahantay qor haddii waxa additional u baahantahay ayaa inta ku qori doonta macnaha oo aan caawin wax la midka u baahantahay halkan waa digni anaga inta la oo aan adeel burr TQ ku soo xirta meesha laga rabo halkana waa share garayn iyo marka wax la wadaagayso qofka marka qaybta ku xigtana waa tab ama tabis weeyaan ama waxa carabiya oo taqaaneen qaybtan halkana waa raybon halkan waxa kaaga muuqda qaybahan dhexe waa raybon oo mar kastaba kala joogo waxa uu command diskis ayaa kuu soo baxaya marka waa raybon ka raybon ayaa la yiraahdaa raybonku kala duwan yahay clipboard isleedo xasan oo kaarki doonaa home tab tabis marka furnaba qaybtan raydka ah halkana waxa kaaga muuqda slideski hadaan slidean wax la wax slide la abuuraa waxay soo geli doonaan the right side dhankan ay soo geli doonaan for example hadaan da iraado salaana kale ay iraado new slide and oh for example waa aragta uu soo gala all slides dhankan ay ka soo muuqan doonaan ha fila meesha sina tantin halkan wuxuu kugu sheegi doonaa dhamaan slides ka haysta inta ay yihiin si fama fiiri slides ka joogto iyo hadaan dadkan kuwa tago oo kadan kuwa tago hoos aan fiiri maago fiiri soo soo halkan aan fiiri maago waxa ku qoran slide 1 of 2 muqan en halkan waxa laga isku qoray mararka qaar laakiin waa spelling hadduu ku saaran yahay ama uu ku hikaadinayo ana waxa isaa luqad english ka isaa okay en qaybtan waa workspace ki ama meesha ku qoran lehed weeyaan ama meesha wax ku qoran lehed weeyaan wa meeshi aan wax ku qoran lehed oo aan wax ku dhidgare lehed weeyaan workspace kan en dhankan hadda aado bidix aan dhimaaga midig hadda aado waxa yaala scroll scroll kan minus waa inaan ku socoto hadday la kuurayay isla hadda meeshan fiiri kan fiiri markaan wada fiiri waxaan joogaa 1 2 1 2 1 2 ayaan joogaa marka scroll kaas wuxuu ka hadlayaa hadba ka joogto markaan ka korogeeyay bal dhankaas fiiri baagade la kuurayay bidix kor markaan geey scroll kaas markaa meesha lagu soconayo sidoo kale falaarahan ay ka socon kartaa iyo kuwan hoose ay ka dhaqaaqi kartaa okay qaybta saas qaybta say hey qaybtan hoose oo loo yaqaan status bar ka aan ku soo dhaweey status bar ay halkan ilaada waa hadda doonays inaad notes ku darto haday la guuran yahay aad notes ku darto note raaciso haddaad u baahantay comments inaad raacdo qoraalkaaga dad u baahantay caadi nor halkan waa view normal view qaabka loo arkaayo view normal slide and starter wax la yiraahdo ina samaysid for example oo kale aan geeyo saasoo kalena ka dhigtid slide starter marka hore saa noo aha normal weeye halkan slide sorter la yiraahdo slide kan hagaajis yaani you can isku bedeli kartaa dad u baahato slide ka halkaas halkan waa bookmark awalna ka dhigo saa u soo weynay ma la isticmaalo inta badan inaba slide ki saan slide yan baa la socdi wax ku qornaan lahayn slide ski ay loo kala socon la for example hadii slide ka mid ka mid ah aan wax ku qorno labada ereyxta aan ku qorno for example ka saada mid ugu qorno ka saana sax ugu qorno aan qaadano kan en waa kana markan calaamada meesha ku dhufto negative previous iyo negative markan negative iraado kan kale de waxba noogu ma qorayn okay qaybtan waxa loo yaqaan slide show minus slide ila soo weynayo sida aan cashadaydu ku soo weynayna kan la soo weynayo waa slide show halkan waa zoom insights ama qaybti zoomka haddana minuska aadda waa zoom out haddana pluska aaddana waa zoom in halkan wuxuu ka ku muuji doonaa nambarka zoomku taagan yahay qaybtan wax inta badan isticmaalkeed ma badna macno weyn u guuleysto soo kordhiso marka intaasi waxaan is leeyahay the interface way kaaga haboon tahay way kugu filan tahay is leeyahay marka waxa galeynaa insha Allah halkaas aan ku soo gabagabeynaa See you next lesson. Adi leh rabbi nillah.